rasuulku sallallahu calayhi wasalam isagoo inagu abaabulaya waalidka ducadiisa iyo dadka waaweyn ee halkaa waxa uu yidhi saddex rabibarigooda iyo ducadooda lama soo celiyo u fiirso saddexdaa horay baa laga aqbalaa ducadooda iyo habaarkoodaba alwaalid waalmadluum waalmusaafir xadiidku waa xasan darajadiisu midi waa waalidka midina waa qofka laga gardaran yahay midina waa qofka socdaalka ah ee musaafirka ah qofka musaafirka ah ee socdaalka ah habaarkiisa iyo ducadiisuba way kacaan qofka madluumka ah ee laga gardaran yahay isagana habaarkiisa ilaahay wuu aqbalayaa laysa bayna ducaahi wa bayna allaahi xijaab ducadiisa iyo ilaahay waxba uma dhexeeyaan horey baa laga aqbalayaa habaarkiisa ka saddexaadna waa waalidka waalidkana ducadiisana waa la aqbalaa habaarkiisana waa la aqbalaa soomaalida ka mahmaayana waxay dhahaan saddex kaama hadhaana way kugu soo kacaan kuftin jilib kalaam waalid kaba subag ma maqasheen maamahda kuftin jilib way kugu soo kacdaa kaama hadhoo haddaad jilibka u kufto xubnaha way ka daran tahay oo kolkaad sii gabowda waad ka sii dhutinaysaa haddaad subag cabto maanta dee dacar socon mayso hunqaaci goor dhown buu kugu soo kacayaa galabta kalaamka waalidkuna wuu soo kacaa bay dhahay oo muddo dheer kadib ayuunbuu habaarkiisu kugu soo baxaya oo nafsigii xumaa kula kulmaya idan markaa taasi waxay tahay talo uu na siinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam